wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ka daahfurtay sharciga daqliga muwaadinka Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaano, wasiirro ka tirsan maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Kismaayo, iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada reerka ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa tilmaamay muhiimadda sharciyan oo u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana ugu shaaciyay waxa uu waddanka ku horumari karo daqliga, si uu hadalka u dhigay wasiirka. Soo dhaweynaya mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, marti kuma tihiin, haddee waa magaaladiinnii labaad. Sidaas laaligeed howlihiinnana waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo. Ruux walbaba waxaan maxaa tiraahdaa ku boorinaynaa in si maxaa tiraahdaa laafuran ah oo niyasami ah oo maskaxdu joogto maxaa tiraahdaa xaadirka tahay in lagu falanqeeyo arrimahaas. Intaas ayaan idin farayaa. Midda kale, waxaan u baahannahay in waqti walbabaaba canshuurtu maxaa tiraahdaa in ninka muwaadinka qofka muwaadinka uu bixiyo canshuurta waa muhiim, maxaa yeelay waxa wax loogu qabanayaa bulshada. Bulshada haddaanan canshuurta aysan bixin, haddee kaabiyaasha maxaa tiraa dhaqaalaha iyo maxaa tiraahdaa waxyaalaha muhiimka lama samayn karo. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Johor.